tobana remod gabadha samaysay aad bay u jeclaadaan nimanka dhammaanteen wax waan jeclaanaa waan ka sheekaynaa marxaladihii jacaylka ina soo maray well guys waxay u badan tahay inaad ogaatay jacaylka dhibta inuu yahay shay cajiib ah waxa uuna ku yimaadaa sababo aad u badan oo ka kala duwan qaar ka mid ah sababahaas waa kuwa soo jiita ragga sidaasna ay ugu jeclaadaan gabadha ay ku arkaan haddaba kuwani waa toban arrimood oo habeenayda samaysaa ay raggu aad u jeclaadaan aadna u raadiyaan inay nolosha la wadaagaan before aan bilaabin nagu soo biiro ka mid noqo saaxiibadeenna muuqaalkan like si wax badan ayay tahay so let's go number 2 gabadha dabeecadeeda dhabta ah muujisa inta badan dumarka waxaa lagu dhaliilaa inay iska dhigaan qof aysan ahayn iyagoo doonaya inay soo jiidasho sameeyaan ama qariyaan dabeecadooda dhabta ah iyadoo macquul ay tahay mideeda dhabta ah inay qurux badan tahay marka la isaga soo dhowaado sidii hore ugu dambeyn waxaa soo baxa isbeddel horseedi kara xumaan ogow marka aad qof walba ku wajahdo shakhsiyaddaada saxda ah waa markaan lagu jeclaanayo number 2 gabadha qorxdeeda ku dadaashaa qasab maahan inaad cuntada iska jarto si aad qurux u yeelato ama daily cosmetics aad isticmaasho balse muhiimaddu waa inaad mar kasta ku dadaashaa sidii aad quruxdaada u gaarsiin lahayd heerka ugu sareeya nimanku waxa ay ka helaan habeenayda mudnaanta siisa muuqaalkeeda xilli kastaana wejigeeda iyo jirkeedaba ay yihiin kuwa la jeclaysto gabdho badan way ilaawaan isqurxinta marka la guursado ama ku guulaystaan inay hantiyaan qofka ay u baahnaayeen laakiin waxay hilmaamsan yihiin in quruxdaada ay mar walba kaa rabto daryeel joogta ah number 3 gabadha ninka u dhegaysataa si xasilan waxaa jirtaa dumar aad ugu fiican sheekada iyo xiriirka dhinaca hadalka aad bay wanaagsan tahay arrintaas balse ragga badankood waxay jecel yihiin in gabadha ay danaynayaan ay si degan u dhegaysato hadalkooda xitaa haddii ninka ku shukaansanaya uusan ku fiicnayn qaabka loo hadlo ama ereyda la isugu xidho adiga sii fursadu kuugu sheekeeyo number 4 gabadha qososha waxaa la xaqiijiyay in qosolka haweenka uu daawo maskaxeedu yahay ragga ogow in markasta aad qoslayso aad qancinayso lamaanahaaga uuna ku dareemayo codkaaga deganaan iyo istareex sidoo kale tani waxay ka dhigan tahay inaad ku faraxsan tahay qofka xiriirka kula wadaa number 5 gabadha niyadda wanaagsan si guudba uma fiicnaa dadka sida qaldan u fakera marka ay dumar yihiinna way ka sii daraysaa xaaladda nimanku waxay jecel xaddhaaf u qaadaan gabadha sida habboon u fikerta isla markaana xal ka raadiya marka uu khilaaf yimaado isku day inaad ahaato qof macnusan oo aan seeflabood ahayn gabadha kaftanleyda ah haddii aad doonayso inuu ninku jeclaado adiga nafsadaada u muujiya inaad danaynayso qaabka ugu habboon ee aad sidaasi ku samayn karto waa inaad la kaftanto adigoo hadallada qaarna u salbeebaya raggu waxay ubataan dhinaca dumarka ay u malaynayaan inay soo jiidanayaan ama dhankooda xitaa ka jirto danayn gabadha ka duwan gabdhaha kale inaad shakhsiyaddaada saxda kula dhaqanta ayaa kaaga filan inaad noqoto gabar ka duwan hablaha kale waxaa la moodaa in raggu ay jecel yihiin hal nooc oo dumar ah balse taasi xaqiiqo ma aha nin walba oo fahma inaad tahay gabar khaas ah oo ka duwan dumarka kale waxa uu ku jeclaanayaa si xaddhaaf ah gabadha aan wax walba ku raacay ninka muhiim ma ahan inaad wax walba ku raacdo ninka ama haye unaad taagnaato mararka qaar waxaa fiican inaad talooyinku darsato ma xuma in lakala aragti duwanaado waayo ugu dambeyn wadatashi kadib meel ayaa laisla waafaqayaa gabar awoodaa inay fikrado la imaato waa gabar caqli badan ragga intooda badan waxay jecel yihiin dumarka caqliga saaxiibka u ah gabadha aan baahida badnayn marka uu ku soo abaaro nin ku danaynaayo u muuji inaad tahay qof macquul ah oo aan aad u baahnayn
lagu badan kood ma jecla gabadha u muuqata inay nin doon yihiin. Taasi waxaa sii dheer in nimanku ay ka fogaadaan haweenka dhaqaalaha xoogga saara, mar walbana doonaya inay lacag weydiistaan. Waxaan rajaynayaa inay dad badan ka faa'iidi doonaan. Halkaas ayuu ka eg yahay muuqaalkeenna. Inshaa Allah, intii muuqaalka xiga. Qayr iyo caafimaad. Salaam.